ciyaartan waxaa qabanaya daawadayaal garsooraha heerka caalami ee dalkeena Soomaaliya, garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan. Koonfur Galbeed sawir taariikhi ah wada jir ayay galayaan, iyadoo markaasi calankooda wada wataan dhammaan xiddigaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Puntland ayaa iyana geli doona markaasi dhankooda sawir wada jira. Waxaa fadhiya Goolashii Puntland oo labadii sano ugu dambeysay tartankan Puntland shabaq u ilaalinayay. Afaarax Qays oo asal ahaan ciyaarayaan raadsan, markan way ciyaareen Master Jufu, waa kan Jufu ugu dambeyntii qaybta sare ayay ka martay. Laacibka lagu magacaabo Jufu oo si wacan ula ciyaaray guray, Jufu ayaan ugu dambeyn darbi cusjiyey. Markan Jufu ayaa haya, Jufu waa kan Turubas oo Xeeraan, waa uu iska khasaariyey fursadaasi. Master Xeeraan waa uu iska khasaarinayaa fursadaasi. Wayay maad qaybta sare ayay ka martay Koonfur Galbeed. Injineerka waa kan mar kale Yacquub waa uu gadiyey fursad alisa. Puntland inaada shato Puntland, oo waa laga diidayana weli. Waa kan Jufa, waa la isku dhigay shootka Jufa. Weli Koonfur Galbeed waa laga qaatay weerar. Markan fursad alisa, waa kan Yacquub maal wacan ayuu dhigay fursad alisa. Karik, waa laga saaray kubadaasi si wacan oo qurux badan. Goolashii Puntland ayaa u saaraya kubadaasi. Waxa ay darbal xoog badan oo la cusjiyey, waxa ayd kubad iyadoo aan deganin shabaqa markaasi lagu soo leexiyey oo Koonfur Galbeed ay soo sameeyeen. Laacibka markaasi lambarka 22-aad ayaa si wacan uga soo shaqeeyey. Puntland counter attack ayay sameynayaan. Markan waa kan alis. Agram isaga ayaa markan kabtanka xulka dowlad goboleedka Puntland, waa uu soo shaqo geliyey. Waa kan markan Xeeraan, waa kan waa uu soo dhigtay Xeeraan fursad fiican. Puntland gool! Puntland ayaa dhalinaysa goolkii ugu horeeyay ciyaarta. Laacibka lambarka 7-aad, laacibka cajiibka oo madaxa booday, laacibka madaxa cusjiyey ee Cabdiqani Kerig ayaa dhalinaya goolkii 1-aad ee xulka Puntland gool. Koonfur Galbeed 0, qaybta hore ciyaarta 39 daqiiqo. Laacibka markaasi lambarka 7-aad ee xulka Koonfur waa Puntland, ninka lagu magacaabo Cabdiqani Axmed Cabdi. Kaarig ayaa dhalinaya madax markaasi ka yimid laacibka lagu magacaabo Xeeraan, kadib markiisu qurux badan kubaddii uu ceshtay, ugu dambeyntiina madax fiican u soo saaray. Xidiga lagu magacaabo Kaarig oo lambarka 7-aad wata waa xidiga lagu magacaabo Cabdiqani Axmed Cabdi ayaa dhalinaya goolkaasi. Waxa waa cross ka yimid Kaarig, ugu dambeyntiina waa uu booday madax ayuuna cusjiyey. Goolayaha ayaa ka maqnaa bareelka. Puntland gool, Koonfur Galbeed 0. Puntland taageerayaashoodu waa ay kaceen iyagoo markaasi wata caagado oo ay garaacayaan. Cumar Aadan Cali ayaa u taagan. Cumar Aadan Cali xiddigaha Koonfur Galbeed madax ayay soo wada doonteen. Cumar waa kan cross. Garoonka ayaa kacay sawaxan iyo sacad caalam ayuu isqabsaday garoonka Injineeriso Stadium. Jamaahiirta Koonfur Galbeed maqra ayay wada kaceen. Wayay saaxiibayaal, Koonfur Galbeed ayaa ka faa'iidaysatay kubad markaasi la soo tuuray. Mr. Guled markan Puntland waatan Xeeraan fursad fiican laakiin Cabdiqani ma noqon mar kale, weli way iska saareen. Koonfur Galbeed ayaa si wacan isaga difaacday, weli waa kan ciyaartooyda xulka Koonfur Galbeed way iska difaacayaan. Lambarka 7-aad ayaa haya markan. Xeeraan ayaa cunay fursad kaloo cajiiba oo gool loo filan karay. Xeeraan waxa uu cunay fursad kaloo cajiiba oo gool loo filan karay oo isagii gool ayaa oo keliya
oo la tagay gol ayaa Koonfur Galbeed fikiray Yuva ayaa kasoo shaqeeyay Trubas ayaa la siiyay Yaquub ayaa raaciyay ugu dambeyntii xeeran waa u galay laakiin gol ayaa ayaa lugta markaa kaga saaray waxay u baaneed wax yar inuu sar u qaado halka markaa Cabdiqani Bullaan ayaa weerara waa kan xeeran xeeran waa kan waxa hordhiga Cabdiqani Cabdiqani markan ugu dambeyntii Cabdiqani waxa ka badbaadiyay kubadaasi lambarka 16aad Ibrahim Ibrahim ayaa ka badbaadiyay iyadoo qowda ayaa gaarti gol ayaa KJS ayaa corner lagu heystaa xeeran ayaa soo tuuraya waa uu soo tuuray xeeran oo gol ayaa iska saaray Koonfur Galbeed marka la gacan tuur dhanka KJS ayaa loo wadi doonaa BTL ayaana soo tuuran doonta Tani waa cajiib lugta bidix ku ciyaara waa mid gambiskiisu aad u badan yahay marka la waartan Koonfur Galbeed gol ayuu guuleed garsooraha ciyaarta Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa laga sugayaa in seerigu yariyo afartii daqiiqo ee lagu diray waa ay baxday ciyaartana waa ay dhamaatay saaxiibayaal seerigina waa uu ka dhawaajiyey garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan Koonfur Galbeed gool Puntland gool